افسانه. ولالا اسكاشنايا وناغي هرومر جعل وحي دونا قفصدا وحي دونا قفصدا. ايه ودن كود الربا اسويشة دا بينونا طلبات وحن هل في السلام يا مرتي شرفتا كل دول وروح هذا برشلة حويكا ولا ياشا يبقى اللي يضرب بهو تحس بقوتني يبقى شرف طبعا هذه يا دوم هسه كده ماشي واحد من الأول الحفلة دي سيدا وسنوه يهي وحي نقوف فرينا أيضا قرآن الكريم كا سيدا رد وحي حتى ويولينا قرآن كفاخري دورا أيضا قرآن كا كبنتي سراء ورد دورا شكيس أبوكر حاشي واوضي واوضي كبنتياش المجالة كمدة فضل فضل شيخ بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أدمو من سيء الشيخ حيث أدمو من سيء يبت روحا كسول الويني يا ميكروفوكا ومشرفين كوحد ليا نادية أخرسطياشة وحوية حمسة موسى محمد وأصلي وأسلم على أشرف الأنبياء سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم مدن يا المروين مرتشرف تقييم قبل الله وحنعاود شعلها إن هلكن وهم بريئوا كسلامه حلك لو إمام الدونانا أنا وهم بريئوا عبد الرزاق إبراهيم وعاوى أو تاريخ وتاي صدق كبشي كوبات إلا وكن يوشن يتوان أنا كوع إمام الدونانا هلكن لسيتي وحنشعلها إن سول ويسان نيت فرن يقلب فرن على سول ويسان waxaan jecelahay inaan tahay raacsada runtii xisbiga wadani maanta wuxuu ku magacaaban yahay ama uu ku suntan yahay mucaarid berri wuxuu noqonayaa inuu wuxuu wiigsanayaa inuu noqdo muxaafid dalkan iyo dadkan hogaamiya waxaanse jecelahay in aynu sii tusaalayno oo maaragtay wixii kartideenna iyo waayaragnimadeennii aynu mucaaradnimada kasoo dhexhalay aynu kusii taakulayno waxaan jecelahay mucaaradnimadiisu inaanay noqon mucaaradnimo dalkeena dumisa ay noqoto mucaaradnimo dalkeena dhistaa mucaaradnimo dadkaan kala fogeyn isku soo dhaweysa mucaaradnimo qarannimada ka shaqayso oon qabyaalad ka shacan mucaaradnimo aan qoloqolo ka shaqeyn aan qarannimada adeegtaa mucaaradnimo la hibsado mucaaradnimo ka faa'iidaysataa qabyooyinka dowladdeenna oo uga oo sheegta dhaliisha ee laakiin aan ku degdegin duminta dalkeena oon soo dhaweynayaa cabdirsaaq waxaanan ugu hambalyeynayaa xilkaa cusub ee maanta loo imaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. imikana waxaan kusoo dhaweynaa qubi sharafeed ka socota asociationka la yidhaahdo tallaabo waa cabdilqaadir muuse kusoo dhawo cabdiqaadir. بسم الله الرحمن الرحيم والمرأة يا عسكي أول مرة سندمانتي مركو الرئيساء إلهي ومحمد سبحانه وتعالى نحريسي نبدقلينا كركي سهاها طو
rasuulkii ilaahay u soo diray inuu noqdo naxariis caalamiinta oo idil iyo intii wanaagga ku raacday ee asxaabtiisii ahayd oo dhan. intaa kadib mudan ayaan iyo mar weyin kulee caawa halka wax badan ka odhan maayo laba qodob oo keliya uunbaan insha allahu tacaala doonayaa inaan halka ka idhaahdo. qodobka koowaad waa ka waajibka ah ee aan iskugu nimid wanqadasha uur xisbigan wadani oon in yar insha allahu tacaala ka odhan doono, iyo dehambalyada iyo cabdirisaaq xaaji ibraahim ayaan marka hore ku horayn doonaa. qodobka labaadna kolley waxay igu magacaabay inaan ahay ururka tallaabo kolley tallaabo waa barnaamij aanu soo wadno qaybtiisii koowaadna baxday isagoo ku dhiisanay laba kelmadood baan insha allahu tacaala ka odhan doonaa. kelmadda koowaad haddaan ku horeeyo intaa ururka akhriste ee xamse mare un baan leeyahay mucaaridku ha noqdo kii maanta beri wuxuu hiigsanayaa un inuu noqdo xib xisbi talada hantiya oo waddanka qabsada. mucaaridkuna waa ka wax dhisee ka wax dhimiyo maaha, dardaara halkaa waxba kaga noqon maayo. xamsea dhameeyey aad baad umahadsantaan leeyahay. ta kale waxaan uun xoojin intaa ku dari lahaa una odhan lahaa un qofku mar kastuu wax kastoo la sameeya wuxuu leeyahay caqabado iyo challenge iyo taxadiyaad ka hor yimaada buu leeyahay. kolley inuu qofku u dulqaato uu tiisna sameeyo. mucaawiya waxaa la sheegaa 40 sano inuu xukunka hayay, intii uu hayeyna in maalin keliya khilaaf aanu dhicin. markaa waa la weydiiyey, waxaa lagu yidhi san maxay ku dhacday mucaawiya? wuxuu yidhi anigii dadka aan maamula ee madaxda wahee hogaamiyahaan u ahay hal xadhig unbaa naga dhexeeya, xadhiggaa marka iyagu geejiyaan anaa dabiciyaa, marka iyagu dabiciyaanna anaa geejiyaa. marka cabdirisaaq iyo wadani ma madaxdiisa sida guud waxaanu leenahay hadday wax dhacaan oo dhinac la geejiyeed ku dabiciya, hadday dhinac wax ka dabcaanna dabac badanna ma fiicneen geejiya. taa waxaa raacinayaa ee kale waad og tihiinoo waa iska intixaamanahayo lababa waayna lagu intixaamay qabyaalad iyo qaadba waayna lagu dhibay labadaasba, inkastoona halka jiribaba halkaas, laakiin dee ururku waa waddankii ka jira oo bahashaasna waa inuu iska ilaaliyaan madaxda cusubi cabdirisaaq iyo tiimkiisa amiiro ku-xigeenkiisa kolle waa laydkii bari doonaa. waxaanu leenahay bahashaa ka ilaaliya oo xisbigiinu yaanu noqonin mid la yidhaahdo yersuga 40 dhaafaane noociinni malaha mid aabalka yataa kala kaayaanu noqon baynu leenahay, mid wixii sucad yahay uu wanaagsan yahay la arko ayuu noqdaa. qofka hogaanka qabsanayaana waa inuu naftiisa dhiso aqoon ahaan diin ahaan, waayo waxaa la yidhaahdaa weel walba wuxuu dhididaa, waa mahmaa soomaaliyeed weel walba wuxuu dhididaa waxaa ku jira. koob haddaad shaaha ku shubto shaahunbuu dhididaya, haddaad caana ku shubtana ee caanunbuu noqonayaa. marka waxa qofka gudihiisa waxaa ku jira unbuu noqonayaaye. marka hore madaxda waa loo duciyaaye, ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu madaxdeenna cusub ka dhigo kuwo barakaysan oo khayr iyo barwaaqi iyo qabyaalad la-aan iyo horumar gidida insha allah ila gudihiisa buu qofka ka soo baxa. intaa waxaan raacinayaa bini-aadamku wuxuu wax ku arkaa un kolba maskaxdiisa waxaa ku jira. horena waanu yidhi habeenkii dhoway waxa kugu jira uunbaad aragtideeda yeelanaysa. haddii ilaahay kama dhiga ee inteennaas iminka cabsi ina qabsato haddaan kaa shanqadhiyo waynu wada naxaynaa. waxaan ugala jeedaa un in madaxda iyo dadkuba iyo qof kastoo bini-aadaniba inuu wuxuu wax ku arkayaa uu yeesho indhaha shinnidoo kale. shinnida waad aragteen way duulaysaa, way soconaysaa, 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 ubaxunbay ku dul istaagaysaa, ama wax udgoon oo fiican, ama sonkor, waxaasunbay soo xambaaraysaa, iyo dhihigu wax kale ma arkaan. waxa idinka digayaana inaynu yeelanno aragtiga diqsigoo kale. diqsigu u soconaya unoo boog iyo nabar iyo qashi iyo waxaasun buu eegnaya. taa aadamaha ka dhigan qofka bini-aadamkii laba unbuu u dhexeeya, si waa inuu yahay qof positive oo si positive wax u arkayo wanaagsan iyo yidiilo iyo rajo, iyo qof negative wax u arkayo mar walba. labadaas buu qofka bini-aadamkii yahay. marka waxa weeyaan labaduna iskama imanayaan, kolba waa waxaad ku celceliso ee aad ku tababarato ee aroor walba aad samaysato unbaadan mid noqonaysaa. haddaad markaad soo toostoba
wax wanaagsan aad samayso matalan rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam horta maydin ku jiraa qof u baahan aroortii markuu tooso isagoon kaafay cabbin oon waxba samayn inuu firfircoonaado doonaya maydin ku jiraa bilaa kaafay bilaa waxba bilaa hees yaru shita bilaa jabane hadday sidaa tahay uu qof sidaa qof walo inaga midiba u baahan yihi in markuu tooso uu firfircoonaado waa bishaaro waxaynoo xadiiskii rasuulka calayhi salaatu wasalaam rasuulku wuxuu yidhi midkiin hadduu seexdo habeenkii aroorkii markuu toosayo shaydaanku habeenkii halkaa wuxuu kaga xidhaa saddex guntimood si kale haddaynu dhigno qof waloo inaga mida inan iyo inanba markuu seexanayo shaydaanku ina seexaa habeenkii saddex guntimood bay nagu seexaa ta koowaad waxay furmaysaa markuu qofku shaydaanka iska naaro ta labaadna waxay furmaysaa markuu weysaysto ta saddexaadna waxay furmaysaa markuu tukado maalintaasoo dhan qof firfircoon buu ahaanaya ilaan qof wax weyaan maalintiisii ku qaabilay wanaagay balka waran haddaad maalintaada ku qaabisho waa anigoo kuu reebeen shalay waxay igu yidhaahdeen iyo kelmado kaloo saa u dhigmay iga raalli ahaada uu laga jeedo inay wada noocaa nahay laakiin bulsho walba xanuun bay leedahay waxaan aaminsanahay haddii nebi lasoo diri lahaa maanta wuxuu nebigaasi nagala hadli lahaa un laba arrimoodu waayo ilaahay ambiyaduu soo diray oo dhanba wixii jiray unbuu soo diray markii dabka la caabudayay kuwii ceebta samaynayay kuwii miisaanka naaqusayay wixii markaa jiray ee nabar ahaa unbay ka hadlayeen waxaan malaynaya haddii inaloo soo diri lahaa innaga wuxuu nagala hadli lahaa warqaadka iska daayay iyo qabyaalada unbumalaha nebigaasi inoo dhin labaa inta kaloo dhan waynu ku wanaagsannay marka waxaan ugala jeedaa oon leeyahay uun taasi waa dardaaran guud iyo kulley waana guud hadalkana ku dheeraan maayo waa layga dambayn doonaa insha allahu tacaala aad iyo aadna waad u mahadsantihiin wixii aan asiibay waa ilaahay agtiisa iyo wax wanaagsan wixii aan garab marana waa nafteeda iyo shaydaan aad iyo aad waad u mahadsantihiin intaasaana kusoo gabagabaynaya aad iyo aad buu mahadsan yahay cabdulqaadir muuse dardaaranka wanaagsan ee uu inoo jeediyey aad buu ugu mahadsan yahay walaalayaal sidaa la socotaan marka laga hadlayo xisbi ama xisbiya laga hadlayo run ahaantii waxaynu qabyaaladda aynu rabno inaynu kaga baxno xisbiyada oo nin kastaa xisbi uu doonayo uu galo ceeb maaha hadday qola ugu yaro badato xisbi laakiin inaynu dhahno waa xisbigii reer hele baa qalad ah oo loo arko qabyaalad run ahaantii waxaan leeyahay xisbiga wadani waa xisbi ballaaran waa xisbi somalilana oo ka mid ah asxaabta qaranka waa xisbi qof kasta oo han siyaasadeed leh dumar rag dhallinyaro oday waa xisbi soo dhoweynaya qof kasta oo han siyaasadeed leh oo doonaya inuu ka midhi dhaliyo hankiisa siyaasadeed waa xisbi soo dhoweynaya way ku mahadsan yihiin dhallinyaradan firfircoon ee laantan faransiiska dhaqaajiyey cabdirasaaq iyo gruubkiisu laakiin waxa aan bulsho weynta u sheegaya reer soomaaliland ama reer wadaniba qof kasta oo han siyaasadeed oo faransiiska ku nooli wuu ka soo qayb geli karaa xisbiga wuxuu ka noqon karaa xubin xubin kastoo xisbiga ka mid a waxna way dooran kartaa waana la dooran karaa qolada iminka guddoomiyeyaasha iyo xogeeyayaasha iyo maamulka dhisan hadday yimaadaan rag firfircoon oo danaynaya xisbiga oo danaynaya soomaaliland mustaqbalka inay siyaasadda hogaamiyaan cod baa loo qaadayaa waa dimuqraadiyad intaas baa intaa kusoo koobaya iminkana waxaa kusoo dhoweynaya guddoomiyaha xisbiga wadani ee faransiiska gaar ahaan gobolka baydalwa gaar ahaan gobolka baydalwa waa maxamed abubakar xasan dhunkaa waa caaqib waa ganacsani waa siyaasi kusoo dhawo bismillahi raxmaan raxiim dhammaan mudanayaal iyo mar weyn waan idin salaamayaa dhammaan waxaan idin salaamayaa salaada islaamka waan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu salaam ka bacdi madaxda sharafta leh ee halkan fadhida marti sharafka dhammaantii
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحنقول لك السلام يا دمان كوينها تنسويمي مرتدى مدهدى سياسيين تا يبقى الصحافة دا ولكن يا رصحة صحافة وانا لكن بلوك لكم ما كهول قلا هذا نقصي قو تلبية نصوك عاي وانورنا ايو لليرو عنو دوانا لكن كاساسنا وراعي صوون توبتي طلابو عبدالقادر ايو الياس لليرو داسي وقوو هرية جيرالي هم يقول لكي هاي سيدي لو خرمري لها علميكا وحبرشادا وحاخرسكا هي أهمها دليرادا هذه أمريدا هو قليها سياسيين تا وحام تشعلاما هاي نفبها بلشادا سيدوك لو حام رباهم هاي وحيابا بادنا ومتشعلنا هاي نهور مرلقا سمييو وان وارقنا سيتي عبا وحلوودا هبكا حسبيادا بادن يا هبكا ديمقراطياتو وكاينو او أبورني إلي يبكو هبكيو قبقبنا يكي قبيلكا وحان مهدنا يا وابسود وين يا حلك ما الله على مصاري عبد الرساق واهل دليرا وقول يسوك بقول هرمود يا علي استانا إذا قولي نا أذان السلام يا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذه من شمال ما سيا هذه ما سيا هاي بسولوا صعب صعب بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الله أكبر الله أكبر الله أكبر. وحي فرحضة إن كسوق يبقى له حفلة فريتانة كسبية ودني مركو الرئيس وحى سلام يا بلشاد الهيب سومالي الآن كل نور قوة القبيض الواقع كودة هان كارهان وحان سلامة يا بلشاد كل نور مقالة دوان شيء قرطة وما زنتي حال كان دوان شيء وقيران بوحان كقيب قلعي ويرانا في الحفل دودو كان عايها كان وانك قيب قلب وانك سوى قيب قلب انا بوحا كيبي قول كهون الضا مقال هذا اليوم وحا نقبصنا سد حفل دودو نقبصنا سد حفل دودو ضبع حفل دودو قرب بيها لنا حفلة قونية به فيرون شي حفلة دي لبا دي حفل دودو قرب بينا ونوميما marka horta waxaan leeyahay xafladaha qaranka horta in horta kad inaad timaadaan oo ka soo qayb gashaan horta way fiican tahay aruu xaflad ka soo qaran kuleeyaan waan imaadaa aalankan wadani anuu waxa itiraafsanay waa dastuurka waa golba aruu waxaan ahay madrasadii xisbiga uu cidina u tin weeyo madrasadii laga soo baxay siyaasiyiintu ka soo baxayeen waa waxa siyaasi jiraa maanta wuxuu ku soo baxay waxa ku nool Soomaaliland wuxuu ku soo baxay sharaf bay tahay in aan kamid ahay madaxda xisbiga uu ciid waan salaamayaa gudoomiyaha xisbiga cadaalad iyo daryeelka Faisal Cali Hussein iyo labada musharax Jamaal Cali Hussein iyo Abdishiid Xasan Wataan sidoo kale waxaan salaamayaa gudoomiyaha xisbigan aanu xafladiisa joogno Cabdiraxmaan Ibro gudoomiyaha baarlamaanka gudahaan iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo marwadiisa oo aad baan u salaamayaa waxaan khudbadayda ku soo qaadanayaa telepoint oo idin wado dadkiina reer Soomaaliland ee ku nool halkan magaaladan oo shee ama gobolka Baydal waa tirada gudeedii haya waxa weeyaan dalku wuxuu soo maray marxalado aad u kala duwan bay ba jirtay kulmiye iyo wicdiyo wadani aan waxan ba jirin bay waxa jirtay bari la soo maray marxalado dalku qofka isagoo nool lagu sigaliyay inuu in la aaso oo dalku sinaayeen dadku sinaayeen
marxalada aad u xun baa la soo maray. Waxaynu u gudubnay inaynu hiigsanno habka dimuqraadiyadda ee multi-party system waxa la yidhaahdaa inu qaadanno. Waynu ku guulaysanay alxamdulilah rabbilcaalamiin. Kulli qofka xusbiyada madaxweynaha ka noqonaya ama guddoomiyaha ka noqonaya ilaahay nasabyad uu siiyey cirka kama soo degayade mar haddaynu soomaaliya ka goosanay waynu inagu unbu inagama noqonaya. Waan dhalinayaa in cid lagu dhaylo xusbiyada aad baan uga soo horjeedaa. Haddii xitaa qolo meel isku yar kuusto dee anugu fikir bay isku raaceen baan oranay ma oranayo cid bay isku raaceen. Haddii cid isku raaceen hataa laftoodu imaadsayn laakiin nima soomaalilaan un baan u arkaa anugu. Waxaan idiin sheegayaa horta idinku hambalyanayaa haddaad tihiin dadka reer baydal waa waxaad tihiin ummadda ugu reer soomaalilaasan ee ku nool dalka Faransiiska. Waxaad tihiin ummadda ugu nadiifsan, ugu daacadsan, ugu sharafta badan ee ku nool waddanka Faransiiska. Intaan joogayba waxaa noolayseen waddani maydu noolayn u cidna maydu noo kulmiyaba laakiin Soomaaliland baa sare u qaaday. Waa idin salaamayaa dhammaantiin, waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad u mahadsan yahay guddoomiyaha hore waddanka Faransiisku. Waxaan xusayaa waxay nala joogaa guddoomiyaha qaaradda Yurub ee xisbiga Wadani oo hadda soo galay. Marka waxaan doonayaa inaan magacyada waxuso idinma u qaadaan waa Axmed Naahi, waa Axmed Naahi oo guddoomiyaha qaaradda Yurub iyo Cabdalla Saleeman Dafle. Waa wada garanaysaan saxab saxab. Aad iyo aad baa mahadsantihin. Hadda waxaan doonayaa inaan iskiin baro oo idina garanaysaan xafiiska laanta Faransiiska madaxda xafiiskan aynu gaafurkiisa u fadhino. Baan doonayaa inaan iskiin baro guddoomiyaha koowaad Cabdirisaaq Xaaji Ibraahim. Soo ka Cabdirisaaq saxab saxab. Guddoomiye ku-xigeenka waa Amiir Muuse. Guddoomiye ku-xigeenka xisbiga soka saxabka. Guddoomiye ku-xigeenka labaad waa Cabdi Aydiin Cali saxabka. Afhayeenka xisbiga waa fanaan, waa jornaaliist, saxafi, waa siyaasi, waa wada garanaysan waa Maxamed Xasan Xansharo. Soo dhawow qasnadhayaha xisbiga waa Ruucadaa, waa SG hore Mustar Dayib. Soo dhawow aad iyo aad bay mahadsan yihiin saaxiibo waa wada garanaysaan guddida guddoomiyihii baydhabaa dhunkaan caamil dhunkaan soka. Waxaan doonayaa inaad nala ansixisaan guddida ma ansixiseen saxab fadhiista way waxaa soo kacaya guddoomiyaha Cabdinaahi guddoomiyaha qaaradda Yurub oo ka yimid waddanka Ingiriiska. Soo dhow Cabdinaahi Axmed Naahi Axmed Naahi Axmed Naahi soo dhow Cabdalla Saleeman Dafle waa wada garanaysaa guddoomiye ku-xigeenka Cabdalla Saleeman Dafle. Soo dhow waxaan mikrofoon ku dhiibayaa Cabdinaahi guddoomiyaha qaaradda Yurub oo inooga yimid meel duubsan. Asalaamu calaykum. Guddida caawa ee maanta Faransiiska insha Allahu tacaala sidaas ay ku ansixisay
إن شاء الله حلك إلى هني فضيله كسر دوارة والين سوي أهل وسهلا ما أنت ندي واقف كثير حسب كي وطني يا تطي تطي ما دوش غير سان سيدا كودا أجادة حلبة هاي سان ما أنت ألف إن شاء الله إلى هني فضيله بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا نبينا محمد صلى الله عليه وسلم ألقوا حق السلام يا أمان كل شكر في سلطان الله وحق الله ألقوا حق السلام يا gudoomiyaha xisbiga wadani mudane cabdiraxmaan maxamed cabdillaahi barro waxaan salaamayaa mudanayaasha iyo gudoomiyeyaasha qaaradda yurub ee xisbiga wadani ee nagala soo qayb galay xafladan maanta gudoomiyahooda axmed naahi iyo gudoomiye ku-xigeenka cabdalla saleebaan rafle waxaan kaloo salaamayaa أحمد عمر أو يسوع الله سعيد وقتين وحن هلك هو جم حد مغيا إلهي كسوق ومهديسة طبعا قد كست أو كسوق أي قالتهي إن إيمان تينو قبسون تحفلة مروح قبضان يا عينو هلك هو قبسني حفلة قبضت كده وحن كان وحن وجه محد مغيا نادي آخر سكا يوم دوم يهودا أليس حمزة عبدي أو inoo suurtageliyay maanta munaasabadan iyadaahi inay halkan ka qabsoto waxaan kaloo halkan uga mahadnaqayaa dhammaan hawlwadeennadii soo qabanqaabiyay xafladan gudoomiyahoodii iyo dhammaan gudiyadii waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad baa u mahadsan tihiin ilaahayna khayr iyo xasanaad ha idinka siiyo runtii umaan istaagin inaan ereyo badan halkan ka ilaahdo balse waxaan doonayaa oo keliya inaan halkan laba qodob aan iska dultaago mid dardaaran ah oo aan kula dardaarmayo bulshada reer Somaliland iyo mid kale oo ah inaan iskii baro dhallinyarada aanu maanta halkan ku wada shaqaynayno ee ka mid ah xisbiga wadani laantii san Francisco runtii farxad bay ii tahay inaan maanta la shaqeeyo dhallinyaro aqoonyahan ah oo aan filayo inay yihiin labeentii dalka Francisco waxaan ilaahay uga mahadnaqayaa iyagana aan ku mahadinayaa ina ay maanta hawsha ila qabanqaabiyeen inala qabteen bulsho madax maskax furan oo himilo iyo higsi fog leh oo doonaya inay ka midha dhaliyaan mustaqbalkadooda siyaasadeed iyo mustaqbalka hagidda iyo yoolka bulshada reer Somaliland oo aan ilaahay ka baryayo halka ay maanta joogaan inay ka sii gudbaan mooyaane inaanay dib uga soo dhicin. Walaalayaal, xisbigan maanta aynu daahfurayno ee wadani waxa weeyaan xisbiga ugu da'da yar leh
asxaabta Soomaaliland ka jirta runtiina waxa aan odhan karaa xisbiga la yidhaahdo Wadani waa sakaaro sakaarana inteeda waa kudu marka waxaa filayaa in uu xisbiga Wadani yahay xisbiga keliya ee maanta ay dhalinyaradu ku heli karto jaaniskooga hagid iyo higsi amaba himilo sidaa daraaddeed waxaan leeyahay bulshada Soomaaliland waliba khaasatan dhalinyarada nin kasta oo han leh oo doonaya inuu wax noqdo mustaqbalka dhow iyo ka dheerba inuu ku biiro xisbiga Wadani si uu uga midho dhaliyo himiladiisa iyo higsigiisa waana xisbi u diyaara inuu siiyo xubnahoodiisa ama xubnahooda uu siiyo dhalinyarada haweenka iyo waayeelkaba waa xisbiga rajada waa xisbiga guusha iyo mustaqbalka waa xisbiga isku duurnaanta waa xisbiga doonaya inuu mideeyo ama uu qaabeeyo insha allahu tacaala qaabka reer Soomaaliland ay u dhisan tahay insha allahu tacaala waxaan ilaahay ka baryayaa inuu haddii uu xilka qabto uu noqdo mid mideeya ummadda uu noqdo mid laga dhex arko cid kasta oo aqoonyahan ah oo indheer garad ah oo gobol kasta oo reer Soomaaliland ah ay ku jirto hadalkayga dheerayn maayo mar labaad iyo mar saddexaad baan waxaan u mahadnaqayaa dhallinyaradii soo agaasintay xafladan ama madashan filan ee aynu caawa joogno waxaanan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin waxaan kaloo aad iyo aad ugu faraxsanahay inay nala joogaan maamulkii qaaradda yurub oo safar dheer inoo soo galay mar labaad iyo mar saddexaad baa intii xafladda ka soo qayb gashay intii qabanqaabisay iyo intii soo ajiibtay dacwadayadaba waan u mahadnaqayaa wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu aadi aadu cabdirisaan ku mahadsan yahay guddoomiyaha faransiiska ee xisbiga Wadani guddoomiye ku-xigeenka qaaradda yurub cabdalla saleeban dafle sacabka soo dhow cabdalla saleeban dafle soo dhow assalaamu calaykum wasalaatu wasalaamu calaa ashrafil mursaliin walxamdulilaahi rabbil caalamiin horta marka hore ilaah baa mahadlay farxad waxaa ah in inteena oo maanta Soomaalilana halka isugu keenay waxaanan farxad gelisay horta imaashadeena ee dhalinyarada intaan la eg ee Soomaaliland ee maanta halka isku abaabushay ee ku midowday dalladda Wadani ee maanta u taagan inay isbeddel ka dhaliso dalkeedu waxaan aad ugu faraxsanahay walaalkii cabdirsaan iyo codkarnimadiisa waxaanan ku rajo weynahay inuu ka soo bixi doono hawsha loo idmaday laakiin ogaadan haddaanayd idinku shacabow aanayd gacan siinin gacan kula waxba goonayso Wadani maanta sida walaalkii cabdirsaan ku idin sheegay wuxuu u taagan yahay isbeddel daba inuu ka dhaliyo dalkeedu waxaa jirta waad aragtiin maanta alxamdulilah Soomaaliland ma aha meel la baryayo oo ama geed ku gambada waa dal daba oo taagan waad arkaysiin maasha allah waxaa keliya loo baahan yahay inaynu cadaaladeenna aynu ku soo dabaalno oo cadaaladdu ma haddaynu dhaqaalo maayno laakiin inaynu cadaaladda number one ka dhigno sidii walaalkeen u sheegay waxa weeyaan inaynu ka siino case to case si igwala inaan uga dhamiro dhalino oo aynu dadkeenna shacabkeena gaarsiino waxa uu u baahan yahay oo aynu ka saarno waxyaabaha maasuqmaasuqa iyo quulka iyo qabyaaladan maanta shaarka loo siibtay inaynu ka saarno oo aynu u beddelno waxqabad dab ah waad arkaysa walaalayaalo dadkeenii sida uu ugu daadsan yahay dibadaha waxaynu doonaynaa inaan muruqeennaas iyo maskaxdeennaas aynu isku keenno oo aynu dalkeennii dib ugu celinno oo aan dalkeennu ku dhisno oo dalkeennu ku horumarino taas ayaanu doonaynaa horta number one
وحسبك أن تتاهي هي اسبدل كاقبتا أنا وحكو ديراني العطك إقنا وحان الله هي قعمت اسقبصدا ولا ليالو إذكر وحيد كل تلين أيام وعوين غوشو لن حلقا ذي إذكار وحاو قاتان إن هدوتو غوشو مركي أي بلارتو يلو بذكالو إن فرقفة بضني بان دوران إن لون دبرا ذيقو إن قعمت الاسقبصدا وهذا ركتان مانتو ما شاء الله قوشاس إنو كف كنتها فرينو حسبك بداني إلا فرانسيسكا ويقى صوصو عدنا إنو جرمكو كف فرينو حلقا وحا كم موقتا إنو حسبك بوليستي ما شاء الله ما شاء الله وحا إنو خيصنا أو إلهي أو هم هذي قنينا أو هم هذي قنينا بدومية داعبة ورمركة شعل دفكة شعل دوني أنا اسبدل دبا إنو دوكة كدريو أن دوني إنو كرسي كفرستو أمع مدح طويدة فرستو إيا أفر شغليانو هو كوريكسا وانيكا نبغو تاقيا إنو اسبدل دبا كدريو إنو قنو بحالي إنو قبعي شعب ومركز تاقيني تشوقنو إنو كعانتس قبصنو أو قرب سينو أو دوكينا إيو دوكينا هرمر سؤجيل أيها الكبورينية والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته أهلاً بكم.
dhiibay turxaanka u dhameen dhigodiyo dayrkoodu dhaafa u baafeen allowdow dabadii wanaagay dhaqalday siday turxaanka u dhameen dhigood iyo khayrkood u dhaafeen u dhaafeen allow dhow wadaraartii wadaraartii la taagee la dhibay calankeennii dhallaankeennu nabad ku sahday wadaraartii la taagee la dhibay calankeennii dhallaankeennu nabad ku sahday umaha dhaafaha wanaagga dhisaha wixii dhacayaba dhankiisa hayaha wadaniga dhabta allow dhowr umaha dhaafaha wanaagga dhisaha wixii dhacayaba dhankiisa hayaha marka hore asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu dhammaantiin waan salaamayaa salaanta islaamka nagu salaamay asalaamu calaykum waraxmat ullah intaa ka bacd caawa farxad wilbeyta xisbiga watani da'diisu waa 3 sano waa xisbi shabaab maanta dhayaradana waan ku farxsanahay aad iyo aad baan ugu farxsanahay 95% maanta intaaka joogta haddaana 99% hayba wax weyn waa dhayaro guulaysta taas waxay muujinaysaa xisbiga watani inuu dhalinyaro yahay maanta isbedel keeni doona insha allahu tacaala isbedelkan doonaynaa inaan ku darsanno isbedel khayr qaba isbedelkaasa doona mayna isbedel khayr qaba baan u doonayna wadankeena insha allahu tacaala intii xafladda sadaqa maamushay cid intii xafladda dabanqaadisay intii ka dambaysay aad iyo aad baad umahadsantay dhayaradu ma sheegina gabihina waa joogay iyaguna waa mahadsan yihin caawadeena ilmaadareer wadani waa sinaan waa cadaalad waa midayn asaanta sinaan asaanta wadani weeyaan waxaad ogaataan labada xisbi ee kale maanta saddexda xisbi qara weeyaan way naga daaweeyihiin da'da markale way naga daaweeyihiin laakiin waqtigan xaadirka annaka ka daaweeyi magaada waayo quluubti jamaahiirta maanta waxaa lagu xisaabtamaa markii xisbita quluubti jamaahiirta lagu xisaabtamaa way noocaad tahay idinkana way caddahay maanta inuu xisbi wadani quluubti jamaahiirta xisbaday gudan iyo dabadba ingiriiska 13 maalmood baa ka furan yurub waad aragtaan xisbigu wadani maanta xoog uu siiyo ama masaafaday maanta yurub guud ahaan wadankii iyo dabadiiba waad aragtaan wiiga dambe jarma baan soconnaa insha allahu tacaala marka ilaahay isbedel kheer qabo wadanka uga soo socdaa insha allahu tacaala idinka baa ka mas-uula idinka gacanta doonayna fikirkiinna dhalinyaradii maanta mustaqbalkii soomaaliya waa idinka fikirkiinna iyo dadaalkiinna ku xiraya isbedelka maanta la doonaya ogaada isbedelka la doonaya maanta fikirkiinna iyo dadaalkiinna wax lagu keliya annagu ma keeni karno laakiin wana gacanta isqabsadaa maanta wadankii waad kasoo fogtiin qurbaan joognaa waxaa looga baahanya maanta waxtarkeena inta ugu badan waxweeyaan waa dhaqaale dadka badan dadka doonaya dabadda jooga maanta isbedelka da doonaya isbedelka kheyr qaba waxa weeyaan dhaqaale nagu baahintiin dabadda joogta insha allahu tacaala inamadii maanta xilka la siiyo soo dhawaada xilka ilaahay idin fududeeyo xilk weyn baad qaadateen maanta insha allahu tacaala midayn unitana ka baahannahay insha allahu tacaala ilaahayna waxaan ku leeyahay ninbaka dhalinyarada kalena ee maanta idla jooga
soo dhaweeya mas-uuliyiin wixii fikira inay kusoo dhaweynayaan soo qaata noo soo gudbiya diyaar baa nahay fikir saliim idii fikir saliimba diyaar baanahay haddaan ahay xisbiga wadani xisbiga wadan waa xisbigii shabaabka muniri waa xisbigii mustaqbalka soo dhawaada dhammaantii waxaa la igu yiri waxaa jooga guddoomiyihii cuud baa jooga isna maanta waa fikir wanaagsan da waa soo dhaweynaya inay kinala joogay guddoomiyihii ugu dambeyn guulaysta insha allahu tacaala idinkuus iskuul mugan insha allahu tacaala war wanaagsan iyo qayb wanaagsan hele dadaalka dhamaalahu bar u baahna insha allahu tacaala jaalis ka ogaan guul watani somaliland qalliniya waaye dhammaantoodi siday u dhisteen dhulkoodii nabada u dhidubeen u dhidubeen u dhidubeen allowdow